نمنك أريج حسدا خوارجته عاد أركيسان المه هذا وحبر شيء أدر سلام المه هذا دبله أدر سلام المه هذا جامع ذي جيستان المه هذا نور كلا عير وانا يكون ولادان أنا جاني إنا كلا عررنو أو ضعيف نقرنو أو وحبرن وينو أو إسو كلمين وينو وحقبان وين أيه مانك كهيان وزيرك وزارة وحبرشدة هداية تعليم تسرية حكومة الصومالية دكتور فارح شي عبد القادر يا كرمير كنت جايس بتارك مدينة اي مقرادة مقدشو اي كجران بقلال كبدادات كي داوعية كالدو غناء اي وكسو غاري قرحية دي اسعيق عيقاء اي بلوغي تدبات كان كدعي اسقوس كسو بي اي مقرادة مقدشو وزيرك ايه هلكا كلاك المي قار كمدا اردي دا لغتا جامعة دا هدالكا واسو غور هورا عرورتي هلكا اسوغو يميد سيأي قياب اغان نقدان داد كبحين ايه غور مدك ديگا وغوهران وحا هلكا ورباهين تا كلا هدلي قدوميها ميد اغا جامعة دا الصوماليات دكتر بيدي اساقو شاقي ان اردي دا الصوماليات اي مروال بديار اويهين ان اي قرب يقعان افيديان ولا له دا الصوماليات اي ليبتو سو قارتي دوين لها وزيرك وزارة وحبرشدة هداية تعليم تسرية حكومة الصومالية دكتور فارح شي عبد القادر يا أقام هاد علي أرضي الصومالية سيدا أي مرول بإسوح القامان garab istaaga shacabka Soomaaliyeed isagoo si gaar ah uga mahadceliyay ardayda Soomaaliyeed in ay dhigooda ku deeqaan dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay bilowgii todobaadkan isgooska soobe ee magaalada Muqdisho ay dhinaca kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda waxbarashada ay fulinayso amarkii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadanaa in deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah loo fidiyo caruurtii eheladooda ku waayay qaraxyadii ka dhacay isgooska soobe ee magaalada Muqdisho isla markaana diyaar ay u tahay wasaaradda waxbarashada fulinta amarkaas ka soo baxay madaxweynaha in lacag la'aan ah lagu bari doono ardaydaasi haddii ay kuwa yar shaqadoodu noqotay inay dhiigga dadka daadiyaan oo ay ku raaxaystaan oo ay sharaf u maleeyaan oo ay dadnimo u maleeyaan inay dhiigga daadiyeen waxaan leenahay kumanaan gabdhaha iyo wiilasha hortiida ka muuqda oo ka mid ah oo diyaar u ah inay dhiiggooda bixiyaan oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda u huraan wax allaale iyo wixii suuragala ee gacantooda ku jiro dhammaan dadka ku waxyeeloobay ee dadkooda ku waayay qaraxyada argagixisada iyo dulmigooda ilmahooda waxbarashadooda mas-uuliyad annagana saaran waaye waa qaadanay waa qaadanaynaa lacag wax kuma baranayaan annaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadanayna insha allah tacaala haddii ilaahay raasho geesta kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska soomaaliyeed halkaa kula kulmay kuwaasoo iyagana halkaa heegan ugu jiray sidii ay qayb uga qaadan lahaayeen gurmadka dhiigga ah ee loo fidinayo dadka soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaareen qaraxyadii ka dhacay isgooska soobe isla markaana haatan u baahan in dhiig lagu shubo wasiirka ayaa halka kula hadlay warbaahinta isla mar ahaantaana ugu horeen uga mahadceliyay ciidamada booliiska sida ay dhiiggooda iyo naftooda ugu hurayaan ummadda soomaaliyeed isla markaana si gaar ah uga mahadceliyay in dhiiggooda ay u bixiyaan shacabka soomaaliyeed iyagoo markii horeba naftooda u huray halkan isbitaalka booliiska soomaaliyeed ee madiina isugu yimaaday inay mar kale dhiiggooda bixiyaan annagoo og inay dhiiggooda ku bixiyaan furumaha dagaalka annagoo og inay dhiiggooda ku bixiyaan difaaca dadka soomaaliyeed argagixisada khawaarijtuna waxa ay ka shaqaynayeen inay khasaare intan la gaarsiiyaan dadka soomaaliyeed laakiin waxaa naftooda u huray oo hor istaagay oo iska celiyey oo wax badan oo ay ku fikirayeen ka hor istaagay waa ciidamada soomaaliyeed ee ay hormood ku yihiin ciidamada nabadgelyada waxa aan aad iyo aad u bogaadinayaa saaka haddana in halkan ugu imaaday iyaga iyo ardayda soomaaliyeed oo iswada garab taagan oo u taagan hawsha badbaadinta iyo bixinta dhiigga iyo gurmadka loo gurmanayo shacabka soomaaliyeed tani waxa ay daliil u tahay inaynu guuleysan doono insha allah tacaala Cabdiqaadir Maxamed CBI TV Muqdisho